subaxii marka aan soo baxo ma baqdo ma xirkayro ayr san soo socdaan bartayda imaanta nabadgelyaan haysan oo abni baan haysan wax ka walaacsan ma jiraa nabad waa tiir kamid nolosha ganacsiguna waa tiir kamid nolosha dawadi gaarka iyo suuqa iyo lacagaha iyo waxa is dhaafaya oo askar lahayn oo aan lahayn maxan ku dhaadaa cid laga ilaalinayo aan alxamdulillaah waxaan ugu mahadcelinayaa dawladnimada aanu leenahay iyo hana qaaday iyo amniga hadeen inay haysan waxa ino suurtagalay ma jireen runtii sarifku siyaab sabab uu socdaa wax qashqashada ama dhiba oo wadanka yaalla ma jirto lacagta halkaan wadan hadii salaad gaadho hadii qada gaadho haddaan qof la ballamayno galayno suuqa waxaan saaraa ungo-a yar ama sujaajadaas ama saaraa cidalla cid kula hadlaysa cid soo beedh kule iyo cid wax ku weydiinaysaa midna ma jirtee nin waliba salaadka subax markuu tukado sidaa shanta fagax suuqaa soo galla tii aan salaadkii subax salaaxnay wadigaa noogu yimid ammaan waanu haysanaa nabadqab waanu haysanaa ya ilaahay bay tiisatay waxaasoo ninoon dub taagan oo waxaasoo hareeraa naga taagan baanu dhex taagannahay juuqna looma yidhaahdo idinama soo eegto idinooma hugurooti alxamdulilaah lacagaha waanu iibinaa lacagahayga dollarka xisabyaanu ku haysanaa annagoon wax huba iyo wax magaranaysaa ilaala iyo wax security lahayn ayaan halkaygaa fadhiisanaa xeraan u dhaan ku noolahay maanta dare ubadka iyagii baan ku korsanaa oonu maanta dare nabadgelyo ku joognaa oon habeenkii sidee tobanka habeenni baanu ka tagnaa halkaa oon annagoo nabad qabna tagnaa marka ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle nabadgelyaanu fadhinaa haddaan nabadgelyo la haysan laba shaqaysaneed halkaasa xoolaha lagaga dhaqaajiya habeenkii nabad waa la dadaa waa la iskaga tagaa aroortiina waa loo yimaadaa waa la fufurtaa nabadda lagu fadhiyaa nabadda marka laga sheeganayo iyo nabadgelyada dalku inuu yeesho iyo ganacsigu way isku xiran yihiin mana kala marmaan marka aad ganacsi abuurayso waxa ugu horeeyaad eegtaa waa maxay riski inuu jiro riskigu macnihiisu waxa dhibaata inay jirto ka hor iman karta ganacsigaaga inuu shaqeeyo ama uu faa'iido amniga marka ugu horeysa dalkeena soomaaliland markana ka sheekeynayno amniga runtii waxaa keenay bulshadaa keentay bulshadii markay keenteena waxay isu beddeshay dowladnimo system bay isu beddeshay annagu waxaan nahay ganacsatada yaryar ee ugu hoosaysa kuwaasoo qotaldaluugii yeemkooda ka helan jineernimada amba samaynta alaabooyinka saacadaha mobilada waxyaalaha noocaasa waan ka rawaxnaa waanu u nimaadnaa xilligan doonaan tagnaa habeenkii 12-ka kowda taasoo amniga iyo nabadda boqolkiiba boqol ay tahay wax mushkilada ma aragno nabad la'aane waa nolol la'aan Soomaaliland dalkayga